بنامبحان لوغا سورغيده تعديده ciidamada Kenya ay ka geysanayaan deegaanka ka tirsan gobolka Gedo ayaa maanta lagu qabtay degmada Cabud baa waxana soo qaban qaabiyay qaybaha kala duwan ee bulshada kana soo qayb galay maamulka degmada ururada dhalinyarada iyo haweenka wax garadka degmada waxana lagu soo horjeeday dhibaatooyinka ciidamada Kenya ay ka wadaan gobolka Gedo kuwaasi oo dad shacab ah waxba galabsan u laayay deegaanka ka tirsan gobolka Gedo shacabkii maanta isugu soo baxay fagaaraha xarameen ee bartamaha degmada ayaa ku dhawaaqay erayay ay kaga soo horjeedaan Kenya iyo dawladda federaalkana ka dalbaday inaysan ka aamusin arintan oo ay ka hadasho xashuuqa dadka shacabkii waxba galabsan lagu geystay gobolka Gedo wax loo dulqaadan kara ma ahan geeri baa shabaab lagu tilmaamo la leenaya waxaan leenahay Kenya waa dawlad aan darisnahay isxaan badan baa hore inooga dhexeeyay wax badan baan wadaagnaa wixii aan wadaagnay iyagaa jaray mar hadday jareen soomaaliya soomaali baa leh dadka lagu laayay oo wax badan lagu leenahayay gobolka Gedo waxaan leenahay Kenya ha dhacdaan leenahay waxaan leenahay madaxda nimanka sheeganaya oo degan oo jooga xamar oole dad baan xukunnaa ma iska celin waayeen ma kici waayeen ma kici waayeen kaanu leenahay uma baahna shacab kaliya intay ka hadlaan in intaa looga haro dowladda federaalka waxaa ugu baaqaynaa inay arrintani waa shacabkeedii shacabka Gedo wax moodaa inaysan shacabka soomaaliyeed ka mid ahayn shacabka Gedo waa shacabka codka laga rabo waa shacabka ugu badan soomaalida gobollada marka la yiraahdo gobolka ugu badan ama waa kan labaad waa gobolka NFD soomaali baa leh xal laba lihin Kenya laba lihin annagaa iskale asagaa noo ballana asaga maruuriyaysinahay oo u qaracanahay dadka Gedo lagu xasuuqay dalka oo waa u tacsiyeynaynaa walaalahaya waa u tacsiyeynay waxaana leenahay dowladdu hadday dowlad noo tahay soomaaliya dowladdeedii tahay arrintaa ka dabaqsanto oo ka hadasho oo ha u istaagto xishaar mayno manihin gabdho aroosa dad baanu nahay muwaadiniina muwaadiniin baanu nahay ha laga hadlo dowladdu ha ka hadasho gobolka Gedo degan oo tacsidu gashay oo la baabi'iyey oo la dhibaateeyey oo ciidamada shisheeye ay ku soo duuleen baanu u tacsiyeynaynaa innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun allaha u naxariisto wixii dhintay waxaan leenahay dowladda federaalka kitaabadii ay martay ilaahay hortii baa lagala xisaabtami doonaa dadkii ay u dhaaratay dalkii ay u dhaaratay labadiiba waa lagu xadgudbay waxaana ku xadgudubtay dowlad jaayir ay ku xadgudubtay waxayna u dhaarteen dadka dantiisa iyo noloshiisa iyo diintiisa inay difaacaan waxaa laga rabaa ilaahay hortiina waa lala xisaabtami doonaa annaguna waa la xisaabtami doonaa waa in ay dadkaas dhibaatada gaartay ay wax ka geystaan way intay kari karaan waa inay dadaalaan ficiliyan iyo caqliyan ha uga qayb qaadato dhibaatada dadka walaalahooda lagu samaynayo maalin boqolo soomaalina arrintaas haysataa maantay haddaan laga dhiidhiyin oo aan gobollada soomaaliyeed iyo degmooyinka soomaaliya aan laga bannaanbixin oo ficil aan la muujin shucuurta shacabka dhibaatada gaartay aan lala qaybsan arrintaasi ninba maalin bay ku imaan doontaa nin iyo maalintiibayna ahaan doontaa siciid cabdi maxamed wararka tv ga universal cabud waaq